بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ولا سدما با خيرته ودان الله سو تلك الوسي بي واحد كسو دوتان برنامج كار اه وانا كو ايغي دونا تجد دوينكا سو غلا سومالي لاند اي سيدا لو ايغي كرو اما ددك لوغو سي دين كرو دوينكاسي ماركا اي نوقدان كو لو بهن يحي ان لا قادان كرو ماداما اين كو ايغنا دنعي بدن او دنعتيده اي وليبا ان دنع ولبا وحا برنامج كان ان مرتي كو اه محمد عبد الهيبه شينه waa ku soo dhaweeyay studio television ka CBA magaalada Hargeysa soo dhaw shine oo mahsantay ma jeexan dhaw ee shine bal waxa aad markii hore warbixin kooban naga siisaa taariikhdaadii wax barasho ee wasuul fiican jeex ee magacayga horta waxa uu Maxamed Cabdi Haybe ee taariikhdaadii wax barasho iskuulkii Primaryga waxaan ku soo qaatay Maxadka Ismaan bin Affan ee secondaryga waxaan ku qaatay Deeb Guray ee jaamacadeeda 2012 baan bilaabay jaamacadda Hargeysa waxaan ka bilaabay kulliyadda nafaqada ama nutritionka ee 2014kii baan dhameeyay 2014kii waxaan ku dhaxweeyay xilliga iyaguna qaybta kale ama kulliyadda kale loo yaqaan farmasiga oo aan iyadana ka waday jaamacadda Aadna iyadana waxaan dhameystiray 2015kii ee 2015kii dabyaaqadiisi waxaan bilaabay master nutrition ama waxa loo yaqaan MBH ka oo aan ka bilaabay wadanka gaar ahaan jaamacadda Abaarso ee iyada laftida waxaan dhameeyay dabyaaqadii 2017kii ee 2017kii dabyaaqadiisi August ayaa waxaan helay deeq waxbarasho waxaan ka helay wadanka dibadiisa gaar ahaan dalka Ethiopia ee gobolka Maqale ee imka dagaalada ka socdaan 2019kii dabyaaqadiisi baan soo dhameeyay waxaanan halka ka soo qaatay pharmacist ama kulliyad kamida qaybta farmasiga ee loo yaqaan pharmacistiga oo noqon doona pharmaceuticalska qaybta pharmaceuticalska oo ku tacalluqda manufacturerska ama sameynta eegista tayada dawada oo intaas aan shine adwaad ma san tahay maadaama barnaamijka inuu kaga hadlayno tayada dawooyinka ee dalka soo gasha aan maxay noqonaysaa marka la qeexayo tayada dawadu ee su'aal fiican jah aan tayada marka aan qeexayno horta tayadu waa inay waxaan oran karnaa waa inuu sheego hadii tayada leegay waa inuu ka madax banaanaa wax cilada wax loo yaqaan defective ama inuu cilad ka madax banaanaado oo noqonaysa inuu sheego wixii loogu talagalay ama intii loogu talagalay aynu ka helno oo wax ayna tusaalahaano kala sheego aanu ka yaraan intii loogu talagalay una ka badnaan ama wax kale saayid inayna la socon ayaa loo aynu oran karnaa waa tayada waxa kaloo loo oran karaa tayada oo qeexitaan kale ay oranaysaa waa inuu fulin karaa shaygaasi dhammaan requirements-ki ama waxyaabihii loogu talagalay ee product-kaas uu yeelan doono ayaan oran karnaa laba mid baa jirteen jaxow tayada marka la eegayo in la raa quality control-ka iyo quality assurance-ku labadaas way kala yiraa awood badan yihiin quality control-ku waa shayga markii la soo saaro oo manufacturer-ku soo saaro in dib loo analyze kareeyo iyadoo aynu ka eegayno wax cilada ama wax dhinasho deficiency ay la socdaan ku jiraan halka ay noqon doonto quality assurance-kuna iyaduna inay noqoto waa process oriented waxa loo yaqaan ama inta process-ku socdo in badan la daba galo marka mar walba waxa inay eegdoona tayada in doonayna eegno inuu shaygu ka madax banaanaado wax aan cilad ku keen karo kale sheegaas amba ka yaraansho deficiency kale uu keen karo marka hadii ay cilad keenayso oo kale waxaa la gudoon horta waa sax su'aashaasi marka leenahay ciladu waxay noqon kartaa amba ku keen kartaa dawada waxa kamida in waxyaabihii loogu talagalay la kala reebo amba la kala shaxaado dawada waxyaabaha inuu yigi doona laba shay bay inuu focus ka saari doona dawada kiniinka yar inuu soo sameeyo ama layno soo sameeyo layno soo dhoofiyo mid walba gaarkiisa inuu yigi na tayadiisa tusaale ahaan oo kala tayada burburka oo kiniinku ku burburi karo marka inuu liqna calooshayna tayada adkaanshaha kiniinka oo kale tayada milanka kiniinka oo kale kuwaas oo dhan waxay naga caawin doonaan inaan ogaano shayga exactly intii loogu talagalay waxa jira wax loo yaqaan standards ama pharmacopoeia oo loo yaqaan British pharmacopoeia iyo US pharmacopoeia iyagu ugu caansan oo la adeegsado marka kuwaas waxay inoo sheegi doonaan meesha ama number bay inoo sheegi doonaan numberka hadduu kiniinkaasi ka hoos maro inuu ka hooseeyo intii loogu talagalay hadduu dhaafan inuu ka sarreeyo marka waxaynu eegi doonaa mar walba inuu yahay exactly intii loogu talagalay ama measurement-ki marka aynu doonayno inaan cabirno oo uu noqon doono inaan la kala shaxaadin tusaale ahaan hadii halkaas soo dhaweysay dadku fahmaan
waxa jira dawooyin uga yimaada wadamada kale amba tusaalahaan oo kale ingiriiska jarmalka dawooyinkaasi tayadu way fiican yihiin waxa jira dawooyin kale inooga yimaada china haddayn soo qaadano india pakistan kuwaas oo kale iyaguna tayadoodu way ka yaryihiin wax kale maaha sheegu dawadeen waxay ka kooban tahay laba shay loo yaqaano active ingredient iyo excipient macnaheedu active ingredientsku waa inta dawada wax daweysa excipientsku amba inactive ingredientskuna waa inta la socota inta wax daweysa oo tusaale ahaan kale waxay noqonaysaa dawada kalarka yeelanaysa oo kalarka waxa ma daweynayo boundariski kiniinkii waxyaabahan adkeynaya isku haynaya ilaa iyo intuu caloosha u gaadhayo isku haynayo kale kuwaas waxa ma daweyan laakiin waxay caawinayaan intii wax daweynaysa waxa kaloo la socotata waxa loo yaqaana preservatives ilaaliyayaal in dawada lafteeda una microorganisms una ku korin amba una saameyn iyadana marka wax kalama sameeyaan active ingredientska inteera wax daweysa ayaa la kala shaxaada deeta halkii hal kiniin loogu talagalay ayaa saddex kiniin loo qaybiya deeta waxa yaraanaysa intii wax daweynaysa baa yaraanaysa deen qofka hadhowto markuu qaato sidii aynu ugu talagalnay uguma dawoobayo oo waxa sameeynaya qofkaas waxa laga yaabaa inuu hadhowtoole oo waxaan loo yaqaano resistance uu sameeyo amba uu la qabsado kiniinka waxba hadhowtoole uu tari waayo marka waxaan oran karnaa kuwaas ugu muhiimsan markaynu eegayno tayada dawada waxaa jira inaad aragtiin kale mooyaane burburkaasoo kale markaan soo qaadano qof baa dawo la siinayaa dabeetana waxaa laga yaabaa inuu isagu uu dalku ka liqi lahaa uu ka burburiyo iyada lafteedu maxay noqon kartaa laba mid bay noqon kartaa najxu kiniinka wuxuu ku jiraa amba capsulka waxay ku jiraan formka loo yaqaano solid dosage formka amba qeybta adkaha ah ee dawooyinkeena waxay qaysaan adka dareere iyo adka weeg iyo qaar hawo oo gaasa marka kuwa aynu ka hadlaynay la calaalinayo kale kuwa la liqayo kale badanaa kiniinkaasoo kale waxay ku jiraan adkaha laba mid bay noqon doontaa kiniinka haddii qofka uu liqo iyo haddii uu calaaliyo labadaas aynu kala saarno markuu calaaliyo tusaale ahaan oo kale dawada waxaa jira wax loo yaqaano oroloos amba qeyb ka mid a inay afkii ku hadho amba ay ku dhegdhegto oo kale qofkani calaaliskan uu calaalinayo wax kale kama caawinaye qofkani wuxuu ugu talagalay amba tusaale ahaan oo kale dawadaas waxay noqonaysaa hadhowtoole markay calooshii gasho timekay ku burburi lahayd disintegration baa loo yaqaanaa timekay ku burburi lahayd in loo sii fududeeyo laakiin haddana dawadii qeyb ka mid a waxaynu kaga tegaynaa afkeena waxaa laga yaabaa daankeena inay qeyb ku lunto waxaa laga yaabaa dawadii 100% inaynaan wada helin laakiin qofku markuu liqo waxaa laga yaabaa halkii loogu talagalay inay gaadho halka haddan kasi aynu ku xigsiino kiniinka capsulka oo kale imika dadkeeni waaweynaa waxay yaqaaneen in ay intay shalka yaree isku xidhaan intay ka shubaan sida sonkorta ay afka ku shubaan marka waxaa halkan qeyb baa ku hadhaysaa afkii qeyb baa ku hadhaysaa waxaa laga yaabaa in yar inay gaadho marka intaa yari gaadhsa waxa laga yaba inayna si fiican waxba u daweyn amba waxyaaba loo qaana jawaabta responska inuu reego ayay keeni kartaa waxaa jira dawooyin somaliland soo gala ama dalka gudihiisa soo gala oo suuqyada lagu iibiyo ma leedahay maad umalinaysaa tayadii saxda ahayd dawooyinkaasi dalka soo gala exactly su-aashaas waa su-aal fiican jah horta tayada markaynu ka hadlayno dawooyinka way soo galaan waddankeena meelo kala duwan bay kasoo galaan hadday noqoto qaar kasoo gala badda hadday noqoto qaar kasoo gala xaggii diyaaradii amba waxa airboardadii kasoo gala hadday noqoto qaar xuduudaha kasoo gala horta dawooyinka waddankeena soo gala way badan yihiin dawada tayadeeda waxaa lagu xaqiijin karaa oo la bruuf gareyn karaa oo la oran karaa dawadaas tayadii lahayd way heshay amba waynu ka helay markaynu haysano laboratory test amba shaybaarkii saxda ahay dawada leedahay qofna ma xukumi karo haddaad imika hal kiniin lagu dhaahdo kiniinkaasi waa sidaa oo tusaale ahaan oo kale lagii dhibo kiniinka la yidhaa waa parasitmol awood uma lihi imika anuu professional amba specialist inaa idhaahdo parasitmol maha ilaa aan helo instrument equipmentkan ku baadhiyo haddaynu soo qaadano quality authority-ga dhammaan caalamka oo dhan amba dadkan madaxda ka ah hay-adaha tayooyinka dawooyinka oo kale saddex afar shan shay ay dawada markay ka helaan ayaa waxay u aqoonsadeen dawadaas inay tayadii saxda lahayd ay tahay tusaale ahaan oo kale identity-gi macnaheg marka identity-gi maxay jinsiyadii dawada oo tusaale ahaan oo kale haddii la dhaha waa parasitmol oo ay igu qorantahay parasitmol waa intaasoo milligram magaceegu waasa intaasay dhacaysaa way igu qorantahay laakiin waa inaan intaan ka qaada sambal ka mid a aan random sambal u qaadaya waa inaan baadha then waa inaan ka helaa wixii loogu talagalay ee ku qornaayeen pharmacopoeia list markaasaa bruuf garin kara waxaa jira wax loo yaqaano purity-ga
intee lagu doodin biyurtay waxyaabo kale oo experiments kale additional la socda waxa kale ku jira efficacy dawadi wax tarkeedi qofkii hadan wax maxay ka kala duwan yihiin hadan imka waan karayaan imka hadan haysto compressed machine tablets iyo kale inaan intan daqiiq aan qoosho aan compress karayaan xabadkiniin oo paracetamol siiskeed aan ka sameeyo den aan kugu soo rido muxuu aha kartoonki paracetamol aan kaaga soo qor this is the paracetamol waa paracetamol den aan isticmaasho marka waa inaan haysan karaa inay wax tar leedahay hadhowto markan ku sii wayno madax xanuunka ka ba hadii ayna ka baayn amba quality dawadii wax ka siihin amba sadu qaata wax ka siihin ay noqonaysa waxa jira safety dawadani safe mode ay hooyooyinka urgalaha safe mode ay qofkii kelidiisa ayna fiicnayn amba xanuunsanaysay safe mode ay qofkii liverkiisa una aha amba una xanuunsanayo kale amba liver failure ha noqdo amba wuxuu doono in xanuun kale ku keenabe mara shanta shay ayaa waxaan oran karaa strangaski amba waxa loo qana milligramki dawada marka la yiraahdo 500 milligram waa inaan qaadayn miisaan ama miisaan gaar ah leedahay waa inay soo baxdaa 500 milligram soo maaha waa inay soo baxdaa ilaa ugu badnaan 600 iyo kanta amba 600 especially suudiina waxa weeyaan 500 milligram baad ku sheegtay 500 kale ku keyin 500 kale waxa loo qana excipientski waa additionalki colorki ay waxaan jiraa boundaryski wax isku hayi disintegrationiski kuwaas aa loogu daraa laakiin haddii ka badato oo talhaano kale 500 milligram ay ku qoran yihiin soo noqoto 800 milligram taliftida waxba ka siiya mara shanta shay ma waxa loo yaqaan quality authority all of the world ayaa proof kareya marka markii wada keenayaga karno maadaama meelo kale kasoo gasho maadaama ina shaybaarkii saxdaha uuna shaqeynin ama shaybaar saxo in maanta jiraano wayna ku controlna uu jiro ma sheegi karno oran arimayno dawo heblaayo teed way fiican tahay dawo heblaayo teedeed waxba ka siiya laakiin hal mid bay sameyn karnaa hal mid baan ku joojin karnaa tayada dawada marka aan isticmaaleyno document oo documentkaas wuxuu noqon doonaa salaano kala temperature kuwan dareeraha ee irbada la isku mido kale temperature-ku hadaynu garanayno oo temperature-kaas uu ka bedan yahay salaano kale temperature-kooga hadii lagu keenay waxaan loo yaqaano container oo kale ayna ice bag-iski ayna lahayn ayna ku jira qaboojiyaashii oo kale taasoo kale uma baahnin in lab marino oo aan iska celinayada marka waxyaabaha ugu badan ee aan oran karno waxa keenin kara amba uma ogaan karno amba xaqiijin ma inay dawadteedu sax tahay ilaa aan helno laboratory test amba shay baad casriya oo aynu ku eegno dawada den aan ku improve kareyno hadii la su'aal ahaan aan soo yar qadan ku dheeraade studygeyga ugu dambeeyay master-tayda waxaan ka sameeyay dawada loo yaqaan aspirin shan bran ayaan halkan ka qaatay iyo afar brand oo Ethiopia ka qaatay marka waxaan sameeyay comparison waan isbar bar dhigay labada tayadooda ka fiican marka markaan eegay dawooyinkeenii waxaan ogaaday laba mooyaane intii ka hor dam intii kale amba shan tii kale ka hooseeyaan marka sheyga xukuumimayna marka ugu horeysa laakiin waa inaynu la tagnaa sheybaad waa inaynu eegnaa waa inaynu ka helnaa recommendations ka amba specific waxaaba loogu talagalay haddii ka weyn weyn waxaan u tixgelin doonaa inuu under quality yahay haddii ka helay waxaan u tixgelinaynaa dawada quality ku saxay intii aan laboratory haysan qofka ku dhahdo waxaan ku sameeyay testiga waxa waa dawada teedu sax iyo maaha su'aal badan ba ka iman kara aan marka ilaa inuu helo lab lagu eego tayada dawada lama hubin karo lamana aan marka ilaa labka la helo lama joojin karo dawooyinkii faraha badnaa horta lama joojin karo ha lama joojin karo imika tusaalahaanoo kale ganacsadayaashu way soo dejiyaan dee ganacsigii lalama xisaabtami karayo shayga marbay qofka la xisaabtami karnaayo waa markaynu haysano shaygan wax ku kantaroolin ilaa aynu leebka haysano dawo la kantarooli kari maayo dawo tayadeeda xo laga sheegi kari maayo ilaa ay leebka aynu helo marka kaasoo kale waa leebkaasa ugu muhiimsan oo wayn ognahay imika ilaa shantii sane ugu dambeeyey doodan kale amba waxyaabihii la qabanayo kale amba hay-adda tayada oo kale shantii sane ugu dambeysay way jirtay haddana still may sheegin amba maan arag lab shaqaynaya oo lagu joojinayo tayada waxaan aragnaa niman ganacsata ama shirkada ganacsi oo iyagu soo dejinaya sida raashiga kale soo dejinaya maxaa la dhahdaa dawooyinkii dalka imanaya yay tahay mar kore inay dawada soo dejiyaan ma shirkadahaasi mise qofku haddaan nimanka anigu aan damco inaan soo dejiyo waa sax su-aashaa soo su-aal fiican horta marka dawada la soo dejinayo
qofkii dowladdu inuu soo disho waa inuu la xiriiro wasaaradda caafimaadka. waxaa jira wax loo yaqaana drug social list baa jira, dawooyinka inuu kala duwanyahay. Dawooyin waxaa jira narcoticska ama dawooyin lagu sikhraamo sedation leh, dawooyin aan fiicnayn baa jira. marka dawooyinka social drug listiga marka leenahay waa inay dawadii horta wasaaradda inoo abruuf kareysa. marka inoo abruuf kareysa ay tiraahdo intaasa soo dejin kartaano sharciya oo legala dawooyin illegala jira iyaga laftoodu, kuwaasoo kale marka laynoo sharciyeeyo ee aad adigu soo dejisato waa inaad halkaad kasoo dejinaysa, gaar ahaan berbero kale hadaan raahno waa inuu jiraa. iyadana qaybtii tayada waynu leenahay, waynu maqalaa mar walba hay-adda dhowrista tayada waa inay laab weynu ka jiraa. markaad soo dejisato waa in saambalkaagii lagaa qaadaa, waa in la eegaa haddii tayadii loogu talagalay dawadaasi leedahay waa in lagu dhaahdaa waa sax, waad la tegi kartaa, dadka waad ka iibin kartaa. haddii lagaa waayo tayadii waa in lagaa celin karaa, lagu oran karaa halkaa ka celi ama halkaa lagugu xanibi karaa. marka marku qofku waa inuu wasaaradda caafimaadka soo mara, waa in listiga la eega, waa inuu approof gareyn ama ay u ansixiyaan. deen markay u ansixiyaan waa inuu qofkii doontaa u keena. markuu keeno waa in haddana laga jeegaraya tayadeedii. tayadii marka haddana laga jeegaraya haddii tayadii sax noqotona waa loo sii deyn, haddii sax noqon weydana waa laga joojin. marka waa inaad wasaaradda caafimaadka marka hore ay kusoo xigeen, haddana tii tayada kusoo dambeeyaan. soomaalina waxaa hore loo sameeyey xarun lagu baaro shidaalka, waqtiba jirtay uu shidaalku dunida ka xumaaday, dabeetana xukuumaddu hirgelisay. markaynu isbarbardhigno in gaadiid loo sameeyo wixii baaray shidaalkiisii oo waqti hore ahayd, miyaanay maxaa sabab u ah in dawada lafteedii ama cuntadii dadku cunayeen iyada in laga horeysiiyo gaadiidka shidaalkiisa? waa su-aal aad u fiican oo dadka bididooda intaa caafimaadka inta kaleba isweydiiso su-aasha marka laga hadlayo tayada shidaalka gaadiidka. anu waxaan oran karaa waxaynu joognaa waddan materiaalkii ka qiimo bateen naftii bini aadamka oo labada waxay ahayd in la horeysiiyo. waayo waxaa lahaa materiaalka waa la helaa, gaadhi xumaado, shidaalka kaa xumaado, waynu heli karnaa, waynu iibsan karnaa midka, laakiin naf dhan oo ina dhaaftay oo ay sababeen dawo tayo xun ma heli karno. marka waxaan oran karnaa waxaynu joognaa waddan ka qiimo bateen materiaalka amba ashyaadii naftii bini aadamka. midda kalena waxaa la oran karaa iyadana taa waxaa ka mas-uula dadkii kala joogay labada dibaartmaant amba madaxdii kala ahayd labada dibaartmaant kala joogay, qaybtii shidaalka iyo qaybtii tayada. waxay ahayd qaybta tayadu inay iyadu markii ugu horreysaba ee la aasaasayba inay awooda saartay inay keento mashiinkii lagu baadhayay dawada, mashiinadii kala duwan ee dawada lagu baadhayay inay keenteed markaba. laakiin ilaa imika shan sano ku dhowaad ay tahay ma haysano bini aadamkii waxaynu ku kantaroolno dawadii tayadeedii iyo cuntadiiba dawadu keliya miyo cuntadaba lafteedaba ay ku jirta iyaduna. marka anugu waxaan kusoo goobi lahaa uun amaan kusoo gaabin lahaa tayada shidaalka iyo waxa u dhexeeya tan. fikirkeeni wuxuu noqday waxaynu door bidnay ashyaadii materiaalkii, waxaynu ilaawnay nafteeni. saasaan kusoo koobi lahaa. waxaa jira inaad aragtay kala mooyaane dhakhaatiirtu markay qorayaan qofka daweydkii uu qaadanayay, waxaad arkaysaa dhakhtar qoraya far aada u qalqalaada oo aan dadku inta badan aanay fahmeen, oo dee maxaa la yidhaahdaa ay ula baxeenba dadku waa far dhakhtar cid ma fahanto. fartaasi ma ka qeyb qaadan kartaa tayada dawada, inuu qofku tayo dawo tayo wanaagsan u helo? waa saxni jeex si uga qeyb qaadan kartaa. oo haddayn soo qaadano horta maxaa ku kalifayba su-aasha ka horeysa waxay noqonaysaa maxaa ku kalifay inay dhakhaatiirtu ma dhakhaatiirteen maha dhakhaatiirta oo dhan. anu waan u fiirsaday wadamada jaarkeenu kale waan tegay, laakiin wadankeeni caan unbay caan ku tahay in warqad farta la qalqalluuciyo. marka qofkii wuxuu waa ganacsi wa kale, wixiiba ganacsi galay shay ganacsi hadduu galana uu isbedelaa u xumaadaa. marka ganacsi markuu galay dhakhtarkii wuxuu furanayaa clinic, waxaa ugu yaala shaybaarkii, waxaa ugu yaala qaybtii farmasiga. waayo shaybaarkii marka qofku kasoo dhammaado xor buu qofku leeyahay meeshu doono inuu dawo ka iibsanayo, dawada dhakhtarka u qoro. marka waxaa jira waxa la yidhaahdaa waxay iyagu ugu magac dareen afkarashada dhakhtarka iyo farmasiga ay dhahdaan, oo badanaa macnihii waa maxaa ka mid a waa inanka farmasiga u jooga iyo dhakhtarka un. hadduu dhaha wuxu dhaha dawada haddaan saa u jeedaa maan saa idhaahdo dawada hiblaayaan u jeeda, haddaan taa idhaahdo hiblaayaan u jeeda. marka hadduu macalaa uu inanku uu hore u fahmi waayo wuxuu kusoo noqonayaa laba tallaabo dhakhtarkii u jira muxuu xafiiskii ku xigay, deeta u weydiina wuxuu koran hiblaayasi
su'aasha ka iman karta waxa ka mid ah hadii hooyadii amba aabihii amba inankii amba inantii hadii ay dibadda ula baxaan warqadii dawada waxaa laga yaabaa inuu tago farmasi kale farmasiga kale uu garan waayo dawadii laakiin uu maleeyo sheega haddii la maleeyo inay dawaduna malama gasho waxaa laga yaabaa inay dawadaasi halis ay gaadhiso qofka ay disho waxaa laga yaabaa dawadaasi tayadiiba inagoon gaadhinba inay sun ku keentay toxicity ku keento amba toxication ku keento marka suntaasoo kale iyadana qeyb ka tahay marka waxaa loo oran karaa iyada lafteeda wasaaradda caafimaadka ka mas-uula marka la eegay waa in la kontrola dhakhaatiirta imika caalamka haddayn eegno kale warqada dawada iyo wax walba waxay waa combitras waa combiter marka qof walba u akhrii karaya marka iyadana qeybay ka tahay oo laakiin waxay usoo gelisaa si indirect ama si dadban bay usoo gelisaa waxaa jira dawooyin lagala yimaado meelaha ka baxsan somalilan sida maraykan ama yurub dawooyinkaasi waxaa inta badan la yidhahda way ka tiri wanaagsayin kuwa gudaha dalka yaalla maxaa sababu ah inay dawada meelaha kale laga yimaada ka tiri wanaagsantasomalia waa sax waa su-aasha ugu badan ee dadku ay isweydiiyeen qofka haduu dawooyin buu kala yimaadaa maraykanka ingiriiska jermal wadefa den marku halkan la yimaado dawadaasi dawo fiican bay noqontaa hadii halkan dawo looga qoraana dawadeeda tayada way fiicnaanta ganacsatadii horta qeybi ka yihiin imikaanu waxaan afartii sane ugu dambeeyeen ka shaqeyn jiray intii aanan jaamacadaha aanan tegin amba intaan ku jiray digriigeyga aan ku jiraan weday waxaad arkaysaa ganacsatadu badanaa waxay focuska saaraan inay shay jaban helaan lacag fiicanna ay ka faa'iidaan tusaale ahaan oo kale waxay sawirtaan dawada maraykanka laga keenay amba dawada maraykanka ee kuu taalla amba yurub ee tayadalabay sawiranayaan inta kuraay keena ege waxa laga yaba inuu sawirto den waxaa layidhahdaa inuu u diro jerma waxaan jidaa china amba india u diro den uu yidhaahdo taa isoo sameeya laakiin taa la soo sameynayaa mar walba active ingredientskii intii wax daweyneysa iyo excipientskii mar walbana tan laba mid maaha waa la shaxaadayaa marka wacnihi waa maxay waa taa kalarkaale isoo samey laakiin isoo shaxaad haddaan kula qiimo yar iga samey sheega iga siiso macnihi wax weyaan waa inaan dee shay xun aan ku siiyaa marka shay xun baa lasoo siinayaa laakiin muxuu mushkiladu waa maxay kartoonka wax walba sidii ugu qoran yahay waa ilay iyadii la kala garan maayo dad labadees kartoon hadhito marka kuwan la keenaa iska rab dhigto la kala garan maayo marka qofkii ganacsatadiiba ayaa qeyb ka ah mara waxay koranayaan isoo samey noocaas marka way ku iibsanayaan oo ganacsi bay ka tageen iyagoo dadkiina dhib ku keenaya laakiin aan dhibta aada u dareensanayn ma jiraan dawooyin aan u baahnayn in la mariyo shaybaarka oo iyagoo si kale loo baari karo haa way jiraan waxaa jira wax loo yaqaano inspectioniska amba tusaale ahaan oo kale document lagu eego horena waynu soo sheegnay waxaa jira shayo loogu talagalay talaagadaho kale haddaynu dawadan irbadan macaanka insolint oo kale haddaynu soo qaadano iyada badana waxaa loogu talagalay temperature gaara ama tusaale ahaan okale in talaagad qaboojimur bay ku jirto dawooyinkaasi ma soo martay iyadu xagga badda waxay soo martaa xagga diyaaradda oo airportkaga soo degaan badana marka taasoo kale haddaynu aragno taasoo kale ku jirta amba berbere laga soo dejiyay berberen ognahay cimiladeeda container alaabtii lasoo saaray aynu ognahay aynu ognahay markaynu aragnay inay soolin tahay amba irbadii macaanka tahay intayn saa u eegno iyadoo ma baahna inaynu shaybaar keen iskaga khasaarino ama aynu chemical regis aynu ku darno iyado waxaan oran karaa waa isooliin uma qalloonto then almosti tayadeedu way dhimatay tan intii halkan soo gaadhay bay ku dhimatay marka iyadu wan iska joojin doonaa wixii isooliina ku jira halkaa dib baa loo celin doonaa wan iska joojin doonaa marka dhugmentkaasoo kale way naga caawin doonaa waan ogno soomaaliya waxay leedahay xarunta tayada ama commishonka tayada baara dawooyinka iyo cuntada labadaba ma jiraan siyaabo ay xafiiskaasi u shaqeyn karo oo ku baari karo dawooyinka dalka yaalla ee aan iyagu kasoo gudbin airportka horta najaxow dawooyinkeeniibaa aada u fara badan dawooyinka dareeraha mooyaane dawooyinkii kale weekaa adkaha adka weekaha iyo adkaha iyo gaasiska kuwaasoo dhan weliba marka dawooyinka dareerahae irbadaho kale haddaynu soo qaadano qeybo kamida mooyaane lama xadin karo oo lama kantarooli karo ilaa laab la helo halka aan ku sheegayay daba tegaysaayo haddii ay haystaan amba haddii ay professional ay hayaan amba shaqaale professionala
oo human resource kaga ku jireen waxa laga yaabaa qofkaasi inuu isagu halka ku qaban karo oo oran karo temperature-keeda dawadan iyo temperature-keeda meesha ay taalo ama temperature-keeda ku jirta ama ku socota totally were different marka taas oo kala ka sii isku joojineyna laakiin imi kama ma oran karaan waxaan loo oran karaa wax laga yaabaa in kiin ka soo dego haddana kaan yara waadixiyo waxaan ogeyn berry capsule capsule maran baa loo oran jiray waxa ka soo degay wuxuu ka soo degay airport-ka Hargeysa way capsule kii maran airport-ka Hargeysa ku soo degay waa la qabtay waa sax si sharci ah fiican baa loo qabtay laakiin hal la qabtay weli report fiican dadka laga ma siin capsule-ku wuxuu ahaa wixii lagu filayay sidoo ahaa haddii tayadiisa la baaray oo qalab loo hayay baareen oo even day waxaan inuu capsule yahay in kale la xaqiijiyo oo identity amba wuxuu ahaa inuu yahay la xaqiijiyo ma jirto marka professional amba cilmiga amba daawayaqaan haday haystaan we control karayaan qayba aan aad u badnayn amba waxaan oran karnaa 10% wax ka yar we control karayaan oo dugmintiga ku tan control karayaan amba ay ku xakameyn karayaan laakiin hadii aad daawayaqaan una joogina meesha doontaba hadan be airport hadan een seaportiga ahaatee iyadana saameyn bay ku keenaysaa aad iyo aad baad maasatay daawad halkaas wuxuu ahaa maxamed cabdi heybe shiine oo marti ku ahaa barnaamijkan gaarka ah ee ku eegnay tayada dawooyinka soo gala Somaliland intaana barnaamijkaasi mid labad kulmi doono waa injineer cabdirasaaq cayro oo duubay muuqaalkan iyo najcad cunaad la socotiin dhammaantii waxaan isku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.